dunida allah u naxariisto nin wax badan qabtay waaye laakiin qof walba maalna ilaahay loo baryo allah u naxariistaa la leeyahay. waxaa magaalada muqdisho lagu qabtay kulan qur-aan akhris ah, sidoo kalena loogu ducaynayay allah u naxariiste guddoomiyihii degmada markaa cabdullaahi aale axmed waafo iyo qaar ka mid ah dadkii kula geeriyooday qaraxii ka dhacay degmada markaa maalinimadii arbacada ahayd. kulankan ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqan, dhallinyaro, culimo, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay cabdirasaaq maxamed abuukar, waxaana uu si kooban ugu sheekeeyey taariikhda allah u naxariistee guddoomiye waafow. guddoomiye cabdullaahi aale axmed waafow wuxuu ahaa shaksi mugi miisaan ku dhex leh bulshada soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer shabeelada hoose. keliya ma ahayn guddoomiye degme, wuxuu ahaa hogaamiye bulshadan ay ilaalinaysay oo maxaa indhow ahaa. marka guddoomiye cabdullaahi aale axmed waafow wuxuu ahaa shaksi ku sifaysan dadjacayl u dhimrin dadka mas-uulka ku ahaa. marka guddoomiyaha siyaabo kala duwan ayuu ugu shaqeeyey shacabkiisa. markii hore wuxuu ahaa nin ganacsada, wuxuu ku dhashay magaalada degmada Jamcame qoraantii 70-meeyadii. kadib wuxuu ahaa qof ganacsada ah. markii uu arkay dhibaatooyinka dalka ka jirta, dhibaatooyinka sida gaarka ugu dhacaya deegaanada ku abtirsado, ayaa wuxuu go-aansaday xilligii dowladdii cabdullaahi yuusuf hogaaminaya TFG-ga inuu ku biro saraakiishii dib u xoreynta dalka markaas ka qayb qaadanaysay. halkaas ayuu halganka kasoo bilaabay guddoomiye cabdullaahi. muddo kadib waxa uu soo gashay inuu ka mid noqdo baarlamaankii 8-aad. dhinaca kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, iyagoo alle ugu baryey inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo intii ku dhimatay qaraxa maalinimadii arbacada ahayd ka dhacay degmada marka. ilaahay anagana bacdigoodana ma fidneyo, ilaahay anagana allah noo naxariista, allahna nabadgeliyo. masiibadaana meeshaan allah ku okeeyo, masiibadaan inta allah ku okeeyo ummadda soomaaliyeed dibkaan allah ka dulqaado. ilaahay aan barino waxaa looga baxi karaa dhibaatadan, loogama bixi karo xabadii la qaato, loogama bixi karo. waxaa lagu bixi karaa in ilaahay la baryo. masiibadan ilaahay baa keenay, ilaahay baana qaadi karo. cid kale oo wax ka bedeli karta ma leh. aan ilaahay barino, waxad waaxid haddii aan nahay, jamaac jamaac haddii aan nahay, labalaba haddii aan nahay, ilaahay baryidiisa aan badino, ilaahay aanu toobkeen, ilaahay aanu noqono. waxaan codsanaynaa maanta maadaama oo saaxiibkaayna uu geeriyooday in la wada cafiyo, dhammaan la wada cafiyo, niyadda loo furo. maanta uu xisaabtiisii runta aheeda qoorta uu jirto, ilaahay xisaabtiis allah u fududeeyo, allah u fududeeyo, allah u fududeeyo. intii kintaan maqashana dhammaantood waxaan codsanaynaa in ay wada cafiyaan, dhammaan inay wada cafiyaan ayaan codsanaynaa. bini-aadamku wax inay ka halaabayaan shakilaa waayo wixii ka halaabay dhammaan in la wada cafiya codsanaynaa. hadsi ilaahay idmo dhammaan saasaan codsanaynaa. waxaan leenahay allah u naxariisto dhammaan, allah wada naxariisto dhammaantood, allah wada naxariisto. niyad ahaan iyo sheeg ahaan meeshu mistaagine dhanka kale waxaa iyagana qudhooda kulanka ka hadlay xildhibaanadii kasoo qayb galay kulanka loogu ducaynayay guddoomiye waafow. ducadii iyo qur-aankii aan isugu imaanay inaan u akhrinina ilaahay ha u aqbaro, naxariistayna allah ka waraabiyo. intaas kadib guddoomiyaha taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. runtii inta aniga aan ka aqaano guddoomiyaha waqti badan aan soo wada qaadanay, waa soo wada shaqaynay, taariikh badan aan soo dhexmartay. baarlamaankii 8-aad ayaan ku wada jirnay halgankii dheeraa ee gobolka Shabeellaha Hoose cadowga falkan foosha xun leh maalin walba bartay laga xoreynaa ayaan ka wada qayb qaadanay. wuxuu ahaa guddoomiyaha waafow, ilaahay ha u raxmaday inta la shahiiday. waxaan aaminsanahay idinkuna aaminsan tihiin in uu taariikhdu maanta waqtigeedii uu kala mid yahay odayaashii soo halgamay ummaddan usoo istaagay ee isagu ka horreeyay. ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, innaguna aan ku dadaalano qof walba in uu garto waxa isaga
damirkiisu farayo oo ah midnimo wadajir iyo hiigsi ilaahay cali axmed ma ahayn guddoomiyaha gobolka marka degmada marka oo keliya ma ahayn gobolka shabeelle hoose degmada marka ma ahayn hogaamiyuu ah hogaamiye annagoo dhan noo hogaamiyaabu ah nin bulshada halkaa gobolka shabeelle hoose ku nool kulligood waxyaalo badan oo waaweyn u taray buu ah wax galab u ah naxariistii janaallaha ka waraabiyay isagii intii la dhimatayba tacsiidan aad ii taabatay si gaar ah waxaa ku jiro nin saaxiibo ahayn oo subax iyo habeenba wada hadlayna wiilkaan yaro cabdullaahi la yidhaahdo saaxiib isku dhow howlo badana asiga badno ayuu u ahaa cabdullaahi guddoomiyahana sidoo kale nin aan taraga qaadano konfurtubeed ahaan keliya guddoomiye mana ahayn sa u tihiin hadalkiisa uu hadlahayntiisa guddoomiyaha baaba ayuu ahaa marka dhammaan ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray maxamed soomaali wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda dastuurka senator saalax jaamac iyagoo sheegay in guddoomiye waafo uu ahaa halyeey wax badan u taray dadka soomaaliyeed waafo wuxuu asaga oo xildhibaan inta shaqada ka tagay nimanka maanta ay gacantooda ay ku baxay cabdullaahi uu ku baxay ayuu halgama galay isagoo xildhibaan toos kaga tagay shaqada waa ogtihiin hadda maysan bilaaban halgankiisi laakiin maanta waa naga nasiib badan yahay uu ku shidiyay shaqadii oo shacabka soomaaliyeed u hayay guud ahaan gaar ahaan ree shabeellada hoose waxaa baran ka wadanahay inta maanta meesha timid iyo intan imaanba cabdullaahi inuu ku sifaysnaa nin halgan halgankaasna oo maanta ku guulaystay waa naga hooseeya laakiin waa guulaystay waxaan rajaynayaa tusaale ayuu u noqon doonaa inta uu macalinka u ahaa oo inta uu halgamayay daba taagneed la socotay habeen iyo maalin oo u ahaa indho tacsiduna dee anaga hadda tacsi meesha uma imaan laakiin guud ahaan waa iskaga tacsiyeynaynaa ninkaa iyo inta la shahiidayba dagaal ay ku jireen dagaalkii ma dhammaan waa maqlayseen bulshada ayaa laga rabaa inay dadka la shaqeeyaan oo maamulka la shaqeeyaan aan loo adeegsanin xaldoorkooda astaan buu ahaa waxaa hubaala inaanu ahaan doonin isaga iyo raggii dhinta kuu dambeeyey ee iyaga oo dowladnimada iyo masiirka ummadda difaaciya naftooda waaya qaar hore oo isagoo kale magacii maamuus leh oo uu dhega badan ka mid ahaa iyo rag kaloo badan ayaa ka baxay deegaanada laakiin mar walba halgamaayo cusub iyo hormud cusub baa dhalan doonaa oo hawsha halkii kasii wari doona ilaahay waxay nuga baryaynaa horta inuu jannada ka waraabiya isagai inta kaleba mar haddii isaga uu dhintay waajibaadkiisii ifintuu joogana wuu guutay xasan cabdi warbaahinta goobjoog muqdisho